halkan waa hoolka ama maktabada guud ee jaamacadda umada farciida galmudug ee degmada cabdu maanta inta halkan wax ka qabsomay dood ku aadan musharaxiinta u tartamaysa xilka gudoomiyaha iyo waliba gudoomiyaha ku xigeenka naadiga ardayda jaamacadda umada Soomaaliyeed farciida galmudug ee degmada cabdu naadigan ayaa sanad walba doorashadiisa hal mar la qabtaa ayadoona ay ku tartamaan musharaxiin badan waxaana codka siiya ardayda oo gaaraysa boqolaal arday oo maalinta codaynta halkan isku timaada maanta halkan waxay musharaxiintu ka soo jeediyeen ardaydana u soo jeediyeen qof walba oo kamid ah wax qabadkiisa iyo waliba bartilmaameedkiisa ku aadan hadii uu xilkan gudoomiyaha ama gudoomiye ku xigeenka mid walba uu ku guuleysto waxaana qaar kamid ah musharaxiinta intaysan hadlin ugu horeyn codka furay ama munaasabada furay madaxa arrimaha bulshada ee jaamacadda umada Soomaaliyeed farciida galmudug ee degmadani cabud waaq waa agaasime cumar tahliil asagoona ka warbixiyay muhiimadda ay leedahay in la dhageysto qofka ugu habboon la doorto maanta waa hadal jeedinta iyo dad wadaaga musharaxiinta weey waxaan rabnaa marka waxaan halkaan noo fadhiya saddex musharax oo u tartamaya xilka gudoomiyaha oo saddexda wiil oo isku xigta iyo labada gabdhood oo iyaguna u tartamaya xilka gudoomiye ku xigeenka mid walba maanta halkaan soo istaagi doonaa wuxuu noo soo bandhigi doonaa qorshihiisa uu rabo ardayda inuu ku hogaamiyo iyo afkaaraadka uu maaragtay ku shaqayn doono qaar ka mid a musharaxiinta ama guud ahaanba musharaxiintii halkan ay tartamaysay ee qodobada kala duwan jeedinaysay ayaa halkan qodobada kala duwan ka jeedisay mid walbana waxuu soo bandhigay baan isku soo taagay inaan xilkaas qabto haddii aad i doorataan waxyaabaha baahiyaha gaarka ah oo ardayda u baahan tahay sida baska hadday tahay iyo isboortiska hadday tahay iyo wax kasta oo muhiima oo horumarkeenna ka mid ah inaan haqabtiro oon experience u leeyahay si aan u haqabtiri lahayn anoo kaashanaya ardayda iyo asxaabta dhammaantood sidoo kale haddii aad i doorataan waxaan rabaa inaan soo kordhiyo in aan aqoonta aan meeshaan ka baray inaan deegaanka dib ugu celinno oo ah inaan kuliyad kasta u diyaarino siminaar ballaaran inay deegaanka ka qabato iyo deegaamada u dhowdhow haddii aad i doorataan codkiinana i siisaan iguna aamintaan waxaa jira ahdaaf aan isleeyahay allaylehe waa kuwa ugu habboon oo maantaynta jaamacadda ka taagan ama bulshada deegaankanaga ka taagan jaamacaddu sidaan ognahay waxay u adeegaysaa waa bulshada annagu bulshadaan ka nimid weeye waxaa nagala rabaa wixii jaamacadda aan ka qaadnay ama cilmi ahaatee ama aqoon ahaatee ama xirfad ahaatee in bulshadii dib lagu celiyo weeye sidaan ognahay jaamacaddu waxay wadataa magac weyn oo soomaaliya odhan ka dhexeeyo ah magaca jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo midka shanta qaybooda Soomaaliya ku nool ay u siman tahay weeye marka magacaas annagoo ka duulayna iyo ahdaaftaas wax nagula baray iyo waxaa nagula soo ababiyo ah inaan nahay ardadii waddanka ama xoogii waddanku ku tishanayo nooc walba ay ahaataba ayaa waxaan rabnaa inaan ku celino bulshada iyo jaamacaddaba ahdaaftayada intaas markii aan kasoo tago oo waxyaabaha aan kala qayb qaatay sidoo kale waxyaaba aan rajaynaya inaa igu codeysaan waxaa ka mid ah oo mataqaanaa aan codkiina idinku weydiisanayo sida ad ka arkaysaan magacayga waa maxamed magaca maxamedna sidaa wada ogsoontihiin hogaamiyaasha caalamka soo maray waa hogaamiyaasha keliya oo maxamed markaa fiirisid isbedelay ugu yaabka badnaa soo sameeyey meel kale tusaale meel kale horaay su-aalaha haddaa aad fiirisaan waxaa tusaale nagu furan xabiibkeena maxamed calayhi salaatu wasalaam sidoo kale waxyaabaha aan rabo inaan mataqaanaa kusoo kordhiyo ani activitiyada waxaa ka mid ah xalinta mataqaanaa cabashada ardayda inaysan la helin wax ardaa oo maamul ama naadi iyo waxyaabahaas u gudbaysa ee wax kasta uu naadigaygu mataqaanaa si hoos u dhammayn doono lixdaas sano markii barkaa laga reebo foundationka saddexdaas sano waxaana shaqsi ka soo shaqaynayay maamuladii kala duwanaa ama naadiyaasha kala duwanaa ee soo maray jaamacadda ama si volunteer aan ola shaqeeya ama aan soo ahaado xubin ka mid a xubnaha naadiyaasha markaa soo maray manaadigii hore waxaan kula soo shaqeeyay inaan aha xubin ka mid a hogaanka kuliyadda xanaanada xoolaha iyo dawada tiimka hadda maanta joogana waxaan ka ahaa laba xubin oo isdul saaran taasoo ahayd xubinta hidiya dhaqanka iyo xubinta maaliyaddaan ahaa dabcan maamuladii hore ama xubnihii hore oo markay qaataan xubinta maaliyadda oo kale badii waa ku soo fashilmi jireen waxaas dhihi karaa waxaa taa shaqsi ugu horreeya oo ama maamulka ugu horreeya oo aad ka qabatay xubinta maaliyadda ku soo guulaystay anii ka farxiya ahaan maanta waxaan doonayaa codkiina codkiinaas waxbaan qabanayaa inaan dhaho waxaa ka horreysa inaan codkiina helo markaan codkiina helo meeshaa taga wax qabanayaa dhowr qodobbaa ii diyaarsan aan raba inaan wax ka qabto waqtiga odag waa soo koobayaa waxaa waayaan first aid jaamacaddeena saa ogtihiin way ka fogtaha magaalada maanta shaqsi nagamid a hadduu wax soo gaaro wax ugu yar oo lagu daweeyo qof ma haysano
إن ميل حفيز هلنو أو أجب كدينا واحد كورس إن أجب كي هلنو إن شاء الله ده عد كنا إنسان أنا جي قدامي أتصور دورتان عد كنا كوا من تان حك شقين يا سو كين لعب كفاست إيد ك. وقدام ميت ملا حتى علي أنت جامعة ده يا قاسم هجودة جامعة ده ومدة الصومالي فرع ده قلم ده قد ما ده عبد واق جنر محمود درير أيها كل ده دارمي أرضي ده إن أي دورتان مشرحين وحكوا أول أه جامعة ده إسبدل وين كسمين كرا. مرك أنت على جس وتقو. وحن دلله هاي ون إذن رجينا يا حبكي قروح بدنا إمانته هل كان دودي هنا إذن كأو سب قروح بدن خلنا تأسوا بنديك يا دودي أتصوا بنديكتين خد بديها أتصوا بنديكتين يحبكي لوجا جوابي به وحن رجينا يا إن شاء الله تعالى يعني هو حن يكون مدينا مرخاتي إنت إن كلامنا قلنا حب سمي سعد كينا يصير هذا هوس أوقب سنة إنسان مانته هنا وحن أرجني إن عاد سب قروح بدن أتصوا بنديكتين مشرحنا مدي إن خد بديه إن يدوديه اللي إني ويديه أنا سوق روح بدن هذا جوابتين وحن رجين إن حبسمي صعد كأروح هذا بدن إن عاد دور شذا أتكون ما يندون تان أو تكون كلا بيح دون تان يدينك أو حسيلوني داس يحبسمي صعد كإلالنا يا وما هاد بشير إسمان ما هاد حلف أربعين تقرانك دقم ده عبدو